ku bilownay guddiga doorashooyinka soomaaliya ayaa ilaa amar dambe laga mamnuucay deegaanada maamulka puntland maamulka puntland ee soomaaliyeed ayaa maanta oo khamiis ah albaabada u laabay xafiiskii guddiga doorashooyinka dowladda federaalk soomaaliya oo ku lahaa magaalada garowe ee caasimada maamulkaasi qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka arimaha gudaha puntland maxamed cabdiraxmaan dhaban cad ayaa lagu wargeliyey maamulka gobolka nugaal in wasaaraddu ay xirtay xafiiskii guddiga doorashooyinka dowlada federaalk soomaaliya uu ku lahaa garowe laga bilaabo maanta oo ku beegnay lixda february qoraalka ayaa sidoo kale lagu wargeliyey dhammaan guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka puntland ilaa iyo amar dambe guddiga doorashooyinka heer federaal inaysan wax shaqo ah ka qaban karin gobolada iyo degmooyinka maamulkaasi puntland arintan ayaa waxay imaaneysaa xilli ay xiisad dhanka wada shaqeynta ah u dhaxeyso maamulka puntland iyo dowladda federaalk ah ee soomaaliya